kulanti wacana wanaagsan daawadayaa Ramadaan Kariim halkani waa Garaa TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa kamida hawlgalka Amisom ee Soomaaliya oo cadeeyeen ciidamada Itoobiya ay soo rideen diyaaradii ku burburtay Bardaale madaxweynaha Soomaaliland gudoomiyaha xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland iyo gudoonka golaha wakiilada oo isku raacay qorshe dib loogu dhigay doorashada Soomaaliland dawladda Raash iyo ciidamadeeda u daad guraysa bariga waddanka Liibiya si ay u difaacaan General Khalifa Haftar oo dagaal kula jira dawladda ay beesha caalamku aqoonsan tahay Kenya wuxuu naqabtay in ay ku soo rogtay xoolaha nool ee Soomaaliya kadib markii albaabada ay u laabtay suuqyadii xoolaha ee ku yaalay xadka Soomaaliya iyo Kenya hay'adda xasaradaha adduunka oo ka digtay dagaal la sokeeyo oo ka dhaca Soomaaliya haddii dib loo dhigo doorashada Soomaaliya Saudi Arabiyana xaramka ayay dhigtay qalab lagu ogaanayo qofkii qaba cudurka coronavirus dawladda Hindiya waxay cambaareyn u jeedisay dawlado Islaam ah oo dadka ka soo jeeda waddanka Hindiya ee muslimiinta ahayn isku daray shaqo joojin iyo xaraga kadib araka dhalatay tilaabo hore ay u qaaday dawladda waddanka Hindiya ee ku beegsatay muslimiinta ku dhaqan waddankaas Hindiya qodobadaas iyo qodobo kale oo daahsoon ayaad ku daawan doontaan wararka Garaa TV daawadayaal meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan idilkiinba kulanti wacan oo wanaagsan fadlan daawada haddii joogto xilligii salaad soo tuka waajibka la dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran macadka daaru xufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa uu bixinayaa si oo leena barashada Qur'aanka Kariimka iyo xadiisa hadaba hadii aad daneynaysan adiga iyo ubadkaagu hore u gaaro lambarada shaashada kaaga muuqda kala xariira aynu ka horeynay hawlgalka Amisom ee Soomaaliya ayaa cadeeyeen ciidamada Itoobiya ay soo rideen diyaaradii ku burburtay magaalada Bardaale ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya warbixinta oo loo diray wakiilka gaarka ee gudoomiyaha ururka midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Mandera ayaa lagu xaqiijiyay ciidamada Itoobiya oo aan ka tirsanayn Amisom ay soo rideen diyaaradii shirkadda African Express ee 4 bishaan ku dhacday magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Qoraalka uu diray taliyaha ciidamada Amisom ayaa lagu sheegay in diyaaradda la soo riday kadib markii laga shakiyay inay fuli lahayd weerar ismiidaamin ah ayna isku dayaysay inay hesho bartilmaameed. Sababta shakiga ayaa lagu sheegay in ay caadiyan markii diyaaraddu ay soo degayso garoonka Bardaale ee jihada ay ka cagadhiganayso ay tahay bariga galbeed balse diyaaradaani ay ka imaaneysa jihada galbeed bari taasina ay tahay sababta ay ciidamadu uga shakiyeen xiriir la'aanta iyo wada shaqeyn la'aanta darteed ayaa loo soo riday diyaaradda waxaana ku dhintay 3 qof oo Kiyaana laba qof oo Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka qoraalka Amisom ayaa ugu dambeyntii lagu sheegay in maadaama ciidamada diyaaradda soo riday ee Itoobiya aysan ka mid ahay Amisom loo baahan yahay baaritaan dheer oo ay si wada jir u sameeyaan dawladaha Soomaaliya Itoobiya iyo Kenya si faham dheer looga helo xaqiiqda dhacdadani lagu soo riday diyaaradda ay leedahay shirkadda African Express ee lagu soo riday magaalada Bardaale ee gobolka Bay dawladda Soomaaliya iyo dawladda Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa hore waqti ugu diray Bardaale si ay qiimeyn ugu soo sameeyaan diyaaradii dadka shicibka ay ku dhinteen ee lagu soo riday duuleedka magaalada Bardaale taas oo markii hore taba la aaminsanaa inay ciidamada waddanka Itoobiya ay soo rideen sida aynu ku eleyno xogaha dheeriga dawladda waddanka Itoobiya ayaa iyadu aan wali shaacin in ciidamadeedu ay si rasmi ah uga dambeeyeen soo riditaanka diyaaradda balse Amisom ayaa sheegtay in ciidamada diyaaraddaasi soo riday aysan hoos tagin ciidamada Amisom isla markaasna ay yihiin ciidamo ka madax bannaan oo ay leedahay Itoobiya kuna sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed
ciidamada Itoobiya ayaa inta badan lagu eedeeyay inay si sharci darro ah ku soo galeen gudaha Soomaaliya iyagoo wax u galaashay mandheey ka haysan nabad ilaalinta midowga Afrika ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa saaxiib dowladda Soomaaliya waxayna mudooyinkii nabadda dowladda ka gacan siinaysay hawlaha amni xaqiijinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyadoo ciidamo badan soo gelisay gudaha Soomaaliya kuwaas oo ay ku sheegtay inay ku kaabaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland iyo gudoonka golaha wakiilada ayaa isku raacay qorshadii loogu dhigay doorashada Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Xiro iyo gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland iyo waliba gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland. Kulanka oo ka qabsomay hoyga uu madaxweyne Biixi ka degan yahay Hargeysa ayaa looga wada hadlay laba qodob oo kala ah doorashada Soomaaliland iyo waliba sidii si wada jir ah looga shaqeyn lahaa xakamaynta cudurka coronavirus. Mas'uuliyiinta Soomaaliland ugu sareeya oo kulanka u dhaxmaray ayaa isla qaatay in aysan marraba munaasib ahayn in doorasho ay qabsoomto inta lagu guda jiro sanadka 2020 oo qorshuhu uu yahay in ay qabsoomto doorashada golaha wakiilada iyo midda golaha deegaanka ee Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa ugu horeynba u sheegay mas'uuliyiinta in xanuunka coronavirus uu saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaalaha Soomaaliland, isla markaasna Soomaaliland labadii bilood ee ugu dambeysay uu hoos u dhac ku yimid dhaqaalihii ka soo xaroon jiray madaarada dekedda Berbera iyo waliba kastamyada qaadka. Sidaasi awgeedna uu iskugu yeeray mas'uuliyiinta si looga wada arrinsado xakamaynta xanuunka coronavirus iyo waliba arrinta doorashada Soomaaliland. Gudoomiyaasha labada xisbi ee mucaaradka ayaa la sheegay inay ogolaadeen in dib u dhigis lagu sameeyo doorashada si wada jir ahna looga shaqeeyo sidii loo badbaadin lahaa caafimaadka bulshada oo muhiimadda koowaad la siinayo. Gudoomiyaasha xisbiyada u ciidiya wadan ayaa sidoo kale ta madaxweynaha u soo jeediyay inuu guddiga ka hortaga coronavirus uu shaqada laba laabaan, isla markaasna ay baaritaano rasmi ah aana ku sameeyaan dhammaan gobollada Soomaaliland oo ay ka soo jeediyeen in la dhameeyo caqabadaha hortaagan doorashooyinka. Waxa kale oo la qabtaana ay noqoto doorashada marka ay xaaladan degdeg ah laga baxo, sida ay tibaaxayaan wararka ka soo baxay kulanka dhinacyada kala duwan ee ka dhacay Hargeysa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhankiisa sheegay inay wada shaqeyn doonaan asaga iyo sidoo kaleete shirgudoonka golaha wakiilada si wixii shuruuca ee loo baahan yahay ay dhinacyada kala duwan iskugu afkartaan. Kulanka wararka ka soo baxay ayaa tibaaxaya in dhammaanba la isku afkartay qodobada laga wada hadlay, dibna loo dhigay doorashadii mar kaleete. Kulan kale ayayna u ballameen inay yeeshaan bilowga toddobaadka soo socda mas-uuliyiintan ku kulmay magaalada Hargeysa. Soomaaliland waxa ay sheegtay in mas-uuliyadda doorashada iyo badbaadinta badqabka shacabka Soomaaliland ay muhiimsan tahay in la badbaadiyo shacabka, iyadoo xisbiyada kala duwan iyo gudoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweynuhuna ay ka wada arrinsadeen sida arrintaasi layskula meel dhigi lahaa oo ay ugu dambeyntii isku afkarteen. Dowladda Raashiya ayaa ciidamadeeda u daad guraysay bariga waddanka Liibiya si ay u difaacaan General Khalifa Haftar oo isagu dagaal kula jira dowladda Liibiya ee ay baasha caalamku aqoonsan tahay. Dowladda Raashiya ayaa ciidamadii ugu badnaa ageysay bariga waddanka Liibiya si ay u difaacaan General Khalifa Haftar oo laga qabsaday magaalooyin dhowr oo ku yaala waddanka Liibiya. Warbaahinta Liibiya ee fadhigeedu yahay Tripoli ayaa warisay in Ruushka uu ciidamo iyo waliba xub ay ku jiraan gantaalada culculus uu daad gureeyay magaalada Baqlaasi iyo magaalooyin kale oo ka tirsan waddankaasi Liibiya oo ay ku sugan yihiin xoogaga General Khalifa Haftar si ay u gacan siiyaan. Wararka aynu ka helayna waddanka Liibiya ayaa sheegaya in Raashiya ay si cad ugu biirtay dagaalka iyadoo garab taagan kooxaha uu hoggaaminayo General Khalifa Haftar oo ah sargaal baxsada oo ka soo horjeeda xukuumadda waddankaasi Liibiya ay baasha caalamku aqoonsan tahay fadhigeeduna uu yahay Tripoli.
in raashku uu si cad u garab istaago General Khalifa Haftar waxa ay timid kadib markii uu ogaaday in ciidamada General Haftar laga sii awood badinayo lagana qabsanayo magaalooyin dhowra. General Khalifa Haftar oo muddo kula jiray dagaal xukuumadda Tripoli ee beesha caalamku aqoonsan tahay iminka waxuu la kulmayaa cadaadis xoogan oo ciidamadiisa ay wajahayaan iyadoo ciidamada dowladda ay beesha caalamku aqoonsan tahay ee Liibiya iyo sidoo kale ciidamada gacanta siinaya oo ay ka mid yihiin kuwa Turkiguna ay muuqdaan inay u awood sheeganayaan ciidamada General Khalifa Haftar. Dowladda Raashiya wali warcad kama haysa soo saarin ciidamada ay u daad gureysay waddanka Liibiya barigeeda halkaas oo ay saldhig ku leeyeen ciidamada General Khalifa Haftar. General Khalifa Haftar hadduu si cad u helo in ciidamada waddanka Raashiya ay ka barbar dagaalamaan waxay guul weyn u noqon doontaa dagaalka ka soconaya waddanka Liibiya inuu General Khalifa Haftar guulo wax ku ool ka gaaro. Gantaalada kala duwan iyo hubka casriga ayaa la sheegay in dowladda Raashiya ay halkaasi geysay si ay u xoojiso garab istaagga General Khalifa Haftar. General Khalifa Haftar ayaa hore loogu eedeeyay inay abaabulayaan dowlada heshiiye isla markaasna doonaya inuusan degin waddanka Liibiya si ay uga faa'iideystaan kheyraadka uu shidaalku ka mid yahay ee waddankaasi Liibiya. Mareykanka ayaa hore loogu eedeeyay inuu taageero General Khalifa Haftar. Taageeradan dowladda Raashiya uu ka helana waxay noqon doontaa mid kale oo dhabarjab weyn ku ah xukuumadda ay beesha caalamku aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee waddanka Liibiya. Dowladda Kenya ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay xoolaha nool ee Soomaaliya kadib markii ay albaabada ugu laabtay suuqyadii xoolaha ee ku yaalay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Wasaaradda Beelaha, Xoolaha Nool iyo Kalluumeysiga iyo Iskaashatooyinka Kenya ayaa ku dhawaaqday inay xirtay suuqyadii xoolaha ee ku yaalla xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Tanzania si loo xakameeyo cudurka COVID-19. Anaana Nagaya oo agaasimo ka tirsan wasaaraddaas ayaa sheegay in suuqyadaasi ay xirnaanayaan dhanka Kenya tan iyo muddo aan la cayimin. Anaana waxa uu sidoo kale ta sheegay in sababta ay go'aankaas u qaateen uu yahay in 9 kiis oo COVID-19 dhawaan laga helay magaalada Wajeer oo gabi ahaanba ay ka yimaadaan dhanka xoolaha Soomaaliya. Waxaynu ganacsatada ku boorinay inay raacaan tilmaamaha lagu xakameynayo duraga dilaaga ee COVID-19, sidoo kaleetana ay gacmaha dhaqdaan ayagoo qaadanaya sidoo kaleeta nigaxa afka lagu xirto. Waxay sheegeen in marka suuqyadu ay dhaqan geliyaan tilmaamaha caafimaad ay hubaal ka dhigan tahay in laysku hallayn karo hanaanka fayadhowrka dib loogu furi karo xoolaha nool ee ka yimaada dhanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay sidoo kale agaasimahan inaysan xayiraadani saameyn doonin kawaanada maxalliga iyo sidoo kale tiseeladaha sahaydooda oo ay caadi u shaqayn doonaan walow ay xoolaha badani uga imaan jireen xagga Soomaaliya. Tilaabadan dowladda Kenya ay qaaday ayaa waxay dhabarjab ku tahay xoolo dhaqato badan oo Soomaaliya kuwaasoo xoolahooda u beecigay jiray waddanka Kenya. Dowladda Kenya waxay ku sheegtay arrintan inay kaga jeedo siday u xakameyn lahayd cudurka coronavirus oo asagu saameyn ba'an ku leh gudaha dalka Kenya iyo guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika. Hay-adda xasaradaha adduunkana waxay ka digtay dagaalo sokeeye oo ka dhaca Soomaaliya haddii dib loo dhigo doorashada Soomaaliya waqtiga loogu talagalay. Hay-adda xasaradaha adduunka ee loo yaqaano ICG ayaa ka digtay in dagaalo ay ka dhacaan Soomaaliya haddii doorashada dib loo dhigo. Hay-adda xasaradaha adduunka ee loo yaqaano International Crisis Group ICG ayaa warbixin ay soo saartay ugu digtay halista ka imaan karta in dowladda federaalka ay dib u dhigto doorashada dalka iyadoo aan la isku wada raacsanayn. ICG waxay ku baaqday in dowladda federaalka Soomaaliya aysan xiisad siyaasadeed ku darin xaaladda caafimaad ee degdega ka jirta Soomaaliya taas oo ka dhalatay faafitaanka cudurka coronavirus.
mas-uuliyiinta federaalku waa inay iska celiyaan hami kaseete oo si kale ah dib loogu dhigayo xilli doorashada ama isbeddelka lagu sameynayo sharciga doorashooyinka ayaa lagu yiri warbixinta ICJ. Haddii sidaasi dhacdo, waxaa xaqiiqa in laga hor imaan doono weliba ay suurtagal tahay inay rabshado ay dhacaan looga hor imaanayo dib u dhigitaanka doorashada. Taas beddelkeeda waa inay heshiiska gaaraan maamul goboleedyada iyo sida goortu ay tahay in doorashada la qabto, islamarkaasna khilaafaadkii qoreyta la dhameeyo. ICJ ayaa sidoo kale ugu baaqday dowladda Soomaaliya in ay la heshiiso saamilayda siyaasadeed waddanka iyadoo aan dib loo dhigin doorashada ayna kala hadasho cudurka coronavirus iyo saameynta uu ku leeyahay doorashooyinka si markaasi kadib qorshe midaysan loo qaato. Go'aan hal dhinaca wuxuu noqon karaa khatar marka la eego mucaaradka heerka sare iyo sidoo kale diyaar garowahanshooda iyo isku dhacyada ay muujiyeen saamilayda qaar, taas oo beddelkeeda laga hadlayo kuwa aan doonayna in doorashada dib loo dhigo oo ay jiraan maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka oo muhiimadoodu ay noqon doonto inaysan aqbalin doorashada dib loo dhigo iyadoo aan la qaadin ilaa iyo haatan tillaabooyin looga wada arrinsanayo xakamaynta natiijada go-aan kaseeto oo mas-uuliyadda ay ku qaadanayaan madaxdu, ayaa lagu yiray warbixinta ICJ. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa doorasho qof iyo coda, taas oo waafaqsan rajada beesha caalamka ee ah in doorasho nuuc ay astaan u noqon doonto kasoo kabashada Soomaaliya iyo burburka. Hase yeeshee, sida ay sheegtay ICJ, dadka xogogaalka ayaa sheegaya in haatan uu yahay mid suurtagal aan ahayn marka loo eego amni darrada dalka iyo diyaar garow la-aanta doorashada oo aada u liidata, waxayna mucaaradka qaarkood ay rumaysan yihiin intani madaxweyne Farmaajo uu ku adkeysanayo asaga oo og inuu yahay qorshe aan la fuli karin, sidaasi darteedna ay tahay qeyl loo soo diyaarsaday in doorashada dib loo dhigo. Isbeddelka ICJ ay soo jeedisay waxaa ka mid ah in laga tanaasulo doorashada qof iyo cod, taa beddelkeedana diiradda la saaro hanaan doorasho oo dad kooban ay ka qayb gelayaan si la mid ah sidii sanadkii 2017-kii markaasoo erga ka kooban ilaa 4,000 ay doorteen 270 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka, kuwaas oo kadibna madaxweynaha qaranka doortay. Tani waxay ogolaan doontaa in codbixiyaal kooban ay doorashada ka qayb qaataan, taas oo yareyn karta wacyiga caafimaad iyo sidoo kale kala fogaanshaha baahida loo qabo si diiwaan gelinta baaxadda weyn ee dadka iyo isku keenidooda meesha looga saaro, sida ay warbixintu sheegayso. Ugu dambeyntiina, hay-adda xasaradaha adduunka waxay soo jeedisay in haddii ay noqoto in doorashada dib loo dhigo, waxyaabaha lagu heshiin karo ay ka mid noqonayso dhismaha dowlad qaran oo dowlad goboleedyada iyo mucaaradku ay xilal ku yeeshaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa xaram ka dhigtay qalabka lagu ogaanayo qofka qaba cudurka coronavirus. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qaadatay tallaabo cusub oo looga hortagaya cudurka COVID-19. Dowladda ayaa albaabka xaramka ee Kacbada ee magaalada Makka Al-Mukarrama waxa ay ku rakibtay mashiinka cusub oo laga baarayo qofka dilaaga fayraska COVID-19 qofka Kacbada galaya ama ka soo baxaya, taas oo qasab ka dhigaysa qofka seeto mashiinkaasi uu dhexmarayo in uu qaato go'aamada loo soo jeediyo. Sidoo kale, mashiinka ayaa waxaa lagu xirayaa kaamirooyin sheegaya xumida qofka oo ka mid ah calaamadaha ugu waaweyn ee cudurka, iyadoo ilaa iyo haatan aan la sheegin cidda soo saartay mashiinkan iyo dhaqaalaha ku baxay. Arrintaani waxay ka mid tahay dadaallo ay waddo wasaaradda arrimaha xajka iyo cumrada dowladda Sacuudiga oo looga hortagayay cudurka coronavirus. Mas-uuliyiinta waddanka Sacuudiga waxay sheegeen in mashiinkani hadda uu ku jiro tijaabo, haddii lagu guuleystana uu horseedi doono
in ay ku cibaadeystaan xajka dadku oo dib loo furo. Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka Carabta ee uu sida xun ugu faafay cudurka corona, waxaana laga helay dad ku dhow 34,000 oo ka mid ah dadka ku sugan waddankaasi, isla markaasna waxa la sheegay in ilaa iyo haatan ay cudurka ugu geeriyoodeen waddankaas ilaa 219 qofood. Dowladda Sacuudiga mashiinkan ay keentay ayaa ah mid la yaabo oo guud ahaanba dunidu ay shaqo hayaan, maadaama 19,000 oo qofood oo danaynaya xajka inay tagaan xilligan fursad loo sii dooray inay xajka booqdaan haddii mashiinka tijaabada ku jira uu noqdo mid hagaagsan oo lagu guuleysto. Dowladda Hindiya ayaa cambaaraysay tallaabooyin ay qaadeen qaar ka mid ah dalalka Carabta, kuwaas oo xarig iyo shaqo joojin iskugu daray muwaadiniin kasoo jeeda waddanka Hindiya oo aan muslimiin ahayn, kuwaas oo jawaab u ahaa tallaabo kol horeeta ay qaaday dowladda Hindiya oo ay kula kacday muslimiinta waddankaasi Hindiya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya waxaa lagu xusay dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Kuweyt inay si xun ula dhaqmeen hindiga, taasoo ahayd tallaabo ay kaga aar gudanayaan sharciyada muranka badan dhaliye ee dowladda Hindiya ay ku soo rogtay muslimiinta ku dhaqan waddanka Hindiya. Hindiya ayaa horay cadaadis xoogan u saartay muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku nool waddanka Hindiya, taasoo keentay in dowlado badan oo muslimiin arrintaas ay ka caroodaan ayna ka gilgishaan. Iminka waxay u muuqataa dowladda Hindiya inay wajahaysay cadaadis kaga imaanaya dalal badan oo muslimiin ah, kuwaas oo markii horeta xiriir fiican la lahaa dowladda Hindiya. Waxaad naga daawanaysaan Garaa TV Daawad, ayaan meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono warkan war lamida. Guud ahaanba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.